kusoo dhawaada warka subaxnimo caalam sida media fadlan haddii aan ugu cusub taas subscribe saar gombeelka furudaabo wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo isniin ah khudba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah fila soomaaliya oo wado qorshe ka dhan ahay shirka mucaaradka ee ka socda magaalada muqdisho isla markaasina maanta noqonaya maalintii saddexaad musharaxiinta mucaaradka soomaaliya ayaa maalintii labaad shalay ku shiray magaalada muqdisho iyada oo la filayo inay ka soo saaraan go'aano ay ku diidayaan inay ka qayb galaan doorashada madaxweynaha ee dalka maalintii saddexaad ayay maanta shirayaan sababaha ugu weyn ee diidmada ayaa ah inay dhaliilsan yihiin guddiyada doorashada ee ay sheegeen inay ku jiraan shaqaalaha dowladda iyo xubnaha ka tirsan hay-adda sirdoonka nabadsugidda ee qaranka saraakiil ka tirsan madaxtooyada filla soomaaliya ayaa bilaabay kulamo gaargaar ahi oo ay ka tashanayaan shirarka muqdisho ka socda iyo sida laga yeeli doono go'aamada la filayo inay ka soo saaraan mucaaradka madaxda dowladda ayaa isha ku haya natiijada shirkaasi ka soo bixi karta iyo tallaabada xigta ee ay qaadi lahaayeen haddii musharaxiinta ay qaadacaan doorashada madaxweynaha madaxtooyada oo loogu bartay in marka uu dareenka siyaasadda u weecdo dhinaca mucaaradka ku disha dhacdooyin kale ayaan maanta qaadan wax tallaabo ahay waxaase macquul ahay inay taas ku beegto go'aamada shirkaasi islamarkaasina fal ay ka argagaxaan mucaaradkii shacabka soomaaliyeed ay qaadi doonaan ila soomaaliya ayaa ka go'an inaysan marnaba aqbalin in guddiyada doorashada wax laga beddelo taas oo haddii ay dhacdo ay u aragto fashil siyaasadeed iyo in masraxa siyaasadda looga adkaaday filla soomaaliya sababta ugu weyn ee diidmada ayaa ah in filla soomaali rumaysan tahay in mucaaradka markii horeba aysan kaalin ku lahayn magacaabista guddiyada oo ay ahayd arrin u taala dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka mana jirto ilaa iyo hadda dowlad goboleed si rasmi ahay u diiday marka laga reebo puntland iyo jubbaland inkasta oo jubbaland iyo puntland ay muujiyeen diidmo aan shaacsanayn islamarkaasina ay hakiyeen magacaabistii si kastaba madaxtooyada soomaaliya ayaa wajahaysa cadaadis badan oo dhanka mucaaradka ahi iyo xubnaha beesha caalamka waxaana suuragal ahay in ugu dambeyn ay u hoggaansato haddii beesha caalamka ay la safato mucaaradka islamarkaasina ay gebi ahaanba burburiso guddiga doorashada bayaan ay dhowr maalmood ka hor soo saareen beesha caalamka ay ku dalbanayeen in xal loo helo arrimaha dhowr ah oo taagan oo badankood lagu eedeeyey dowladda soomaaliya taas oo muujinaysa in beesha caalamka u dabacsan tahay dhanka iyo mucaaradka kasii darana haddii puntland iyo jubbaland ay si rasmi ah ugu aragti noqdaan mucaaradka ma jirto xal aan ahayn in beesha caalamka ay cadaadi saarto filla soomaaliya islamarkaasina gebi ahaanba mucaaradka ay la safato beesha caalamka dhinaca kale rooble oo soo saaray amaro la xiriira muqdisho ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa kulan gaar ahi la qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarraysa maamulka gobolka banaadir kaas oo loo sheegay in lagu dardargelinayo howlaha ay bulshada caasimadda u hayaan ka hor inta uusan baydhab aadin sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa kula dardaarmay mas-uuliyiinta ee dhowaan loo magacaabay maamulka gobolka banaadir inay la yimaadaan qorshe cad oo lagu horumarinayo caasimadda si gaar ahay waxaa looga hadlay kulankaasi dhibaatooyinka ka dhashay roobabkii maalmo ka hor ka da-ayay magaalada muqdisho oo saameyn ballaaran ku yeeshay wadooyinka danyarta iyo bilicda caasimadda ummadda soomaaliyeed ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa faray maamulka gobolka banaadir in la sameeyo daraasaad lagu qiimeynayo khasaarooyinka ka dhashay roobabka gaar ahaan burburka jidadka isagoo ugu baaqay ganacsatada soomaaliyeed in doorkooda ay ka qaataan horumarinta bilicda iyo amniga caasimadda ayaa lagu yiri qoraalkani ra-iisul wasaare rooble ayaa ku celceliyey in xukuumaddu ay mudnaan gooni ah sii doonto amniga caasimadda isagoo xubnaha uu la kulmay ee maamulka gobolka banaadir faray inay dib u habeyn ku sameeyaan leyrarka wadooyinka ku xiran si buu yidhi aysan uga faa'iidaysan mugdiga kooxaha nabadiidka ah ee dadka qarbuda guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamed maxamuud cumar finish ayaa ugu mahad celiyey ra-iisul wasaaraha kulankaasi muhiimka ahi isagoo sheegay in maamulkiisa uu ka howlgeli doono sidii wax looga qaban lahaa bilicda amniga iyo dibudhiska caasimadda ayaa lagu yidhi qoraalkani oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare rooble dhanka kale kulan looga hadlaya amniga oo lagu qabtay magaalada beledweyne sidii loo xoojin lahaa amniga guud ee magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiran ayaa waxaa lagu qabtay xarunta maamulka gobolka hiiran ee magaalada beledweyne kulankaasi ayaa waxaa shir guddoominaya madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle yuusuf axmed hagar dabageed waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa saraakiisha amniga iyo madaxda amisom shirkaasi ayaa intii uu socday waxaa lagu gorfeeyey sida lagu xaqiijin karo amniga magaalada beledweyne xilli magaalada ay marti gelinayso caleemasaarka madaxda hirshabeelle kadib doorashadii ka dhacday jowhar magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiran ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa ku soo kordhay falal amni darro ahi iyada oo toddobaadkii hore lagu dilay sargaal ka tirsan dowladda hoose ee magaalada beledweyne
حق حساسي يا عبد الكريم حسين جولد او جبي اهم بفرفري قدومي مرسل يا عبد حاشي اسلام مركاسين كوبا لما ينا وير علوس كو قادان مدحوين فرماجي فهد ياسين مشرح مدحوين عبد الكريم حسين جولد يا ساعده اللي صور دافي كلما غارغار اهي لقاتي قدومي ها قولها شعب كي يكن قولها اقل كسري بارلمان كفدرالك صوماليا كلما دان ايا وحا انتو دب بدن ديرة دلقو ساري حالة سياسة دلقا غار اهان اريمه دورشوين كي لبقني لباتن كوي لباتن كا قدومي ها حس بيغا سهن عبد الكريم حسين جولد ايا لبدا قدومي بوقضي اساقا او اغو تغي حق ورايسي كو ادن حالة دا او حاتان دلقو مريو دو كلا جولد ايا شيغي ان لبدا قدومي ان لو باهن يهي اني kashaqeeyaan sidii ay dalka uga dhici lahaayeen doorasho xor iyo xalaal ahay. Dhankiisa Cabdi Xaanshi ayaa shaaca ka qaaday inay muhiim tahay in la sameeyo isu tunaasul wax walibana lagu dhameeyo wada hadal si loo gaaro xal midaysan. Ugu dambeyntii madaxweynihii hore ee Galmudug ayaa kulanka uu la qaatay mursal kula wadaagay walaac ka taagan doorashada gaar ahaan gudoomiyaha doorashooyinka. Si kastaba waxa haatan Muqdisho ka socda shirar siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaq culus oo ka wadaan musharaxiinta mucaaradka ee ka qaybgalaya doorashada 2021-ka. Waxaa sidoo kale si aad u soo shaacbaxay khilaafka u dhexeeya Mursal Sheikh Cabdiraxmaan oo in muddo ah u nacamleynayay madaxweyne Farmaajo isla markaasina garab weyn ku siiyay rididdii ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Iminka ayaa bannaanka loo soo tuuray oo ballamihii dhammaa uga baxay madaxweyne Farmaajo hore u ogaay in madaxweyne Farmaajo oo ballamaha ku wanaagsaneen. Si kastaba ha ahaatee, Mursal ayaa iminka wacad ku maray inuu xididada u siibi doono madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa kale. Dhinaca kale, Xasan Sheikh Maxamuud oo mar kale soo saaray digniin ku socoto guddiyada doorashooyinka qaranka, madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Xasan Sheikh Maxamuud oo ka hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo marxaladda galaguurka ahi ayaa soo hadal qaaday arrimaha ku aadan doorashooyinka 2021-ka. Ugu horreyntii, Xasan Sheikh Maxamuud ayaa farin u diray xubnaha guddiga doorashooyinka ee dalka isagoo ugu digay in aan lagu qaldin wax aysan shaqadooda ahayn, isla markaasina ay ka fiirsadaan madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xusay in xubnaha lasoo xulay qaarkood ay yihiin ciidan, isla markaasina ay dembi galayaan haddii ay ku milmaan arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka dalka ee soo socda sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay madaxweynaha iyo taliyaha nabad sugidda inay dhuujiska ka daayaan siyaasadda, isla markaasina ay ka shaqeeyaan doorasho wada ogol ahi. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, waxa aan leeyahayaan la idin qaldin oo ku shaqeeya waxa uu idin fasaxay qaanuunka. Ciidan ayaa tihiin dembi ayaad galaysaan oo waxaa idin raacaysa eed aan dhammaan madaxweynaha iyo milkilaha dowladda federaalka Soomaaliya ula jeedo Fahad Yaasiin. Waxaan ugu caqli celinayaa inay ka daayaan dhuujiska aad ku haysaan, yaa la kala go'ine, ayuu yiri. Musharax madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaciyey in keliya dowladda federaalka ay isku hayaan jebinta dastuurka iyo qaanuunka dalka u yaala. Maanta waxa aan isku haysanaa dowladda federaalka ma ahan wax la garan waayey, wax waliba oo duruufo ahi waa la aqbali karaa, balse ka mid ma ahan wixii ka baxsan qaanuunka guddiyada la magacaabay dastuurka. Raad kuma laha, qawaaniinta sal kuma lahan, dowladnimada waa qaanuun, ceeb iyo cillad weyn ayay ku yihiin dimuqraadiyadda Soomaaliya, ayuu mar kale yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ayaa walaac xooggan iyo kalsooni darro ka muujiyay guddiyada lasoo dhisay ee doorashooyinka dalka, iyaga oo shaaciyey inay u badan yihiin shaqaalaha dowladda iyo ciidamada ka tirsan nabad sugidda dalka Soomaaliya.